how many moles of oxygen molecule are in 64 grams of oxygen? Well, two moles. Good to go. Waa jawaab sax ah weey. Waa jawaab sax ah oo dhameystiran ma sha Allah. برنامج قونيت كرفدان كي ترتن يتعلم وحي حالي سكوار كي قار كميدة تكسيدة سرية بنتلان قيبتي وور ريسية ترتن كحالي وحي فودي سري سنو تشيف سكنتري سكول يوليبا ايل سكنتري سكول ديك مدى ايل قبل كنوغال ايل ايا كوبية طبان ايو وليبا سديد دبعود كغاد كادي تكسيدة سرية سنو تشيف سيدو وكودا واقعي انتي تشاد ترتن كدوميها ترتن يتعلم محمد فارح عيسى كاشان وحوي سنو تشيف تكسيدة سرية سنو تشيف iyo dugsiga sare ee su'aalaha qabsigooda waxa ku horreeya dugsiga senior chief waxa qabsadeen su'aasha koobaad toddobaad su'aasha saddexaad su'aasha labaad su'aasha shanaad su'aasha lixaad iyo su'aasha afraad su'aasha lixaad oo ay gafeen mooyi afarta kale way saxeen waxayna ku heleen min laba dhibcood halkaana waxay ku yeesheen 8 darajo 4 dhibcood oo 4 su'aalood oo jawaab sax ah laga bixiyo min laba dhibcood oo 8 darajo iskuulka sare ee waxa qabsan su'aalaha 7 9 koow 8 iyo 10 shanta su'aalood bisii sax ah uga jawaabeen waxayna ku darsadeen hal dhibic oo ay ka heleen su'aasha lixaad oo ay gafeen dugsiga senior chief sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 10 ay shaqaysteen su'aalihii iyo hal ka faa'iideysiga كو يتوبان ديب عود بيليهين قوشان السياسة عاو ايل كورا عاد وايهي همبالي ايان لانا دوسيقى سري ايل وعاو قوشي سوهو ايي ما شاء الله sidoo kale qaybtii labaad waxa ay sarkay laba iskuul oo kamid ah dugsiyada sare ee Puntland ku yaala waana Dalmar Secondary School Baraagaha Qol iyo Al-Nur Secondary School oo ku yaala Galdobob Al-Nur Secondary School ayaa ku badiyay 8 dhibcood halka Dalmar Baraagaha Qol uu helay 4 dhibcood tartanka xalay labada iskuul oo caawa qaybtan ku tirtamayay oo kala ah Dalmar Secondary School oo Baraagaha Qol ah iyo Al-Nur Secondary School oo degmada Galdagob ah waxa su'aalaha qabsigooda ku horreeyay dugsiga sare Dalmar wuxuu qabsaday su'aasha shanaad su'aasha saddexaad su'aasha sagaalaad su'aasha koobaad iyo su'aasha toddobaad laba su'aalood oo ah saddexaad iyo koobaad buu si sax ah uga jawaabay saddexda kalena waa khaldeen halka 4 dhibcood bay ku yeesheen laba su'aalood ay sax uga jawaabeen oo min laba dhibcood ay ku heleen 4 dhibcood bay leeyihiin dugsiga sare Al-Nur Secondary School oo Galdagob waxay qabsadeen su'aalaha 4 6 8 2 10 saddexda su'aalood oo ugu dambeysa oo 8 2 iyo 10 sax bay uga jawaabeen min laba dhibcood bay ku heleen 6 dhibcood bay halka ku leeyihiin laba su'aaloodna way gafeen laakiin waxay ka faa'iideysteen laba kamid ah su'aalihii ay gafeen Dalmar oo su'aashan ay su'aash toddobaad oo min hal dhibic ay ku yeesheen sidaas daraaddeed 6 dhibcood oo jawaabahoodii ay ku shaqaysteen iyo laba ay ka heleen faa'iideysigii 8 darajo ayay yeesheen 8 darajo ayaana caawa guusha ay ku raacday dugsiga sare Al-Nur Secondary School qaybta ugu dambeysay ahayd qaybta saddexaadna xalay waxa ay sarkay labada iskuul ee kala Cabdullaahi Ibrahim Secondary School oo ku yaala Ufayn iyo waliba Cumar bin Cabdul Casiis Secondary School oo ku yaala Boosaaso waxaana 9 dhibcood xalay kuusha ku raacday Cumar bin Cabdul Casiis Boosaaso halka Cabdullaahi Ibrahim Ufayna uu helay 8 dhibcood labada iskuul ee caawa tartamayay oo kala degan Ufayn iyo Boosaaso Cabdullaahi Ibrahim Secondary School Ufayna iyo Cumar bin Cabdicasiis Secondary School oo Boosaaso ah baa tartamayay su'aal qabsigana waxa ku horreeyay Cabdullaahi Ibrahim Secondary School oo qabsaday su'aasha shanaad su'aasha toddobaad su'aasha sideedaad su'aasha tobnaad iyo su'aasha lixaad su'aasha shanaad marka laga reebo ay gafeen afarta kale sax bay uga jawaabeen min laba darajo ay ku heleen su'aal walba oo laga jawaabay saxa 8 darajo ayaa halkaa leeyihiin Cumar bin Cabdicasiis waxay qabsadeen su'aalaha 3, 9, 4, 2 iyo 1. Su'aasha afraad oo ay gafeen mooyi afarta kale si sax ah uga jawaabeen
سدد دبعود بين هلكا كو كسبدين سؤال سنوات او اي سو غفين اسكول عبد الله ابراهيم بي هل درجه كو هيلين او كفايديسيا ساس دراد وحي هيلين سدد سغال درجه سغال درجه عمر بن عبد العزيز اي سدد درجه علي عبد الله ابراهيم وفين غوشينا وحي هل درجه كو راعدي اسكول ك عمر بن عبد العزيز بوساسو عاوة واحد شراه ترتمى أذاق ودح مرايا قار كميدة تكسيادة سرية بنتلان واحنا كميدة سلطان هوري سكنتري يسكول وكيا الله حرفو واحد سرك دونان قرعت سكنتري يسكول سيدو كليه منارة دول بيضاء سكنتري يسكول بوساسو واحد سركيان قرن سكنتري يسكول وكيا الله لبلماني سيدو كلي سكول لد عاوة سركي واحد كميدة حاج ديري سكنتري يسكول وكيا الله قال كعيو إيو وليبا بندر سيادة سكنتري يسكول وكيا الله قو حاو أحمد محمد ورباهين تدلتر قروي.